madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xamdi abuukar xasan xamdidhool ayaa warbixin umuurtaas ku saabsan inoo dhammaystiraysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa waxa uu maanta la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa uuna halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya salaan sharaf kadib madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uuna sheegay in saraakiisha looga baahan yahay in ay difaacaan dalkooda isla markaana laba sano cadowga looga xoreeyo dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay ballanqaadayaan mishaaraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaana dadka ugu horeeya ee mishaaraadka la siinayo ay noqon doonaan iyagana laga doonayo in ay difaacaan dalkooda maadaama Soomaaliya burbur xoogan uu soo maray isla markaana hadda laga doonayo in lagu xoreeyo cadowga shacabka Soomaaliyeed wax u geysanaya waxa loo dagaalayo naftiina keliya maaha waxaad difaacaysaan wax ka weyn naftiina weyn waxaad difaacaysaan sharafka Soomaaliyeed iyo meeqaamka adduunkan ku leenahay yaad difaacaysaan waxaad difaacaysaan dalkan ilaahay uu la siiyey oo kheyraadka badan oo caruurtiinu degan yihiin ilmaha aan awowaha u noqon doona ay deganaan doonaan inaan ka difaacno cadowga doonaya taliyaal ma ballan ma qaadeen in laba sano ku horeyn dalkan inaan nabad dalkan ku soo hoggaamino laba sano gudaheed in qarnimada Soomaaliyeed aan ka shaqeyno oo aan qabiil ka tagno ballan ma qaadeen bal ilaahay ma tahay annaguna ballan waxaan qaadnay aniga aan ugu horeeyo inaan ciidanka aan ka dhigo waxa ugu horeeya oo aan fiirayno waxaan ugu ballan ah in intaynan bixin mushaara kale inaan ciidanka mushaaradooda siino xamdi abuukar xasan afrika cable tv johar